waxaa maanta magaalada Buurama la soo gaarsiiyay mishiinkii oksijiinta dhalinayay kaas oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee gobolka Awdalkaasi oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu saameeyay caabuqa COVID-19 iyo xanuunada kale ee hawada u baahan. Mishiinkani ayaa waxaa maanta la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Buurama. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Buurama iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo goobjoog ah keenista mishiinkaasi ayaa bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyay in hadda laga bilaabo uu mishiinkaasi si rasmi ah ugu shaqayn doono bulshada gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee gobolka Awdal Dr. Aadan Raxiim. Waxaynu maanta dhex joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Buurama oo aan hadda uu soo galay mishiinkii oksijiinta dhalinayay muddada sugaynay oo dhiskiisiina uu dhammaaday. Mishiinka oksijiinta dhalinayay waa kolley wuxuu ahaa baahi ay ummaddu u qabtay in muddaaba oo uu xanuunkan COVID-19 inagu barbaarujiyey, laakiin oksijiintu had iyo jeer baahideedu waa wax jira. Mishiinkani markaa waa Turkish, waxa uu saacaddii sameynayaa ku dhawaad 2 ilaa 3 silindar. Waxaanan markaa ugu horreyn u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dadaal badan geliyey inuu mishiinkan yimaado magaalada Buurama, gobolka Awdal iyo isbitaalkii weynaa Buurama. Mar labaad, waxaan u mahadcelinaynaa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ummadda waxaan u sheegaynaa in xanuunka COVID-19 uu weli jiro oo halistiisuna ay jirto, bulshadana kolley taxadir badan looga baahan yahay. Intaasi kadibna isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu bishaareeyay in mishiinkii oksijiinta dhalinayay la keenay. Waxaad u jeedaan oo maanta ina soo gaadhay oo runtii maalin salaasa ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oksijiin dhaliyaha. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi, sida uu ka dhawaajiyay agaasimaha hospitaalka weyn ee Buurama, madaxda kala duwan ee hospitaalka uu kamid agaasimaha hospitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadkaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inayna soo gaarsiiyaan mishiinkaasi. Waxa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahida sidii haqabtirkeega loo gaari lahaa. Waa run waynu ognahay oksijiintu maanta qof kastaaba uu baahan yahay. Maaha keliya dadka xanuunkan u asiibo COVID-ku, laakiin baahi weyn baa loo qabaa qof kastoo caafimaad darro ay la soo daraysto. Xanuunadu COVID-ka un maaha oksijiinta loo isticmaalaa. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, oksijiintu waa lagama maarmaan. Laakiin baahida maanta taalay waxay ahayd mishiinkaasi oo runtii culays weyn aan naga saarnaa. Oksijiintaana dadkeenna, weliba gaar ahaan dadkeenna waaweyn ay u baahnaayeen, taana waynu ka maarmi doonaa haddii Alla yiraahdo. Laakiin inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ku dadaalno wax kastoo ina soo gaadhana sidaynu u ilaashan lahayn. Wa Cabdillaahi Daahir, Wacaystiviga Caalamiga Saab, magaalada Buurama.